waxay ahayd munaasabad kooban oo odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ay ku shaacinayeen murashaxnimada xildhibaan ee Maxamed Cabdillaahi Jaamac Boox oo u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina iska soo sharaxaya xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka beesha uu ka soo jeedo musharaxu, iyo weliba saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka uu ka soo jeedo murashax Maxamed Cabdillaahi Jaamac Boox oo isagu u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay in deegaanka uu ka soo jeedo musharaxu ay isku raacsan yihiin in uu iyaga matalo, isla markaasina ay la barbar taagan yihiin taageero hiil iyo hooba. Xisbigana waxaan ka doonaynaa inuu naga guddoomo musharax aan u soo naqaynay ee ranka ee gobolka Maroodi Jeex ka sharaxan degmada Gabiley, khaasatan eedan hor fadhiya ee da'da yar ee dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba isku filan, ayaan xisbuna inay naga guddoomaan ka doonaynaa. Waxaanu haddaan nahay beeshii raaxareed wadnaa musharax Maxamed Cabdillaahi Boox oo aanu miisaan ahaan dad badan imika halkan isku raacsannahay. Aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tigaadi iyada laacda. Maanta xildhibaankana awadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Waxaanu wasidnaa oonu garbaha ku sidnaa sidii uu ninkii horeba sheegay hadiyaddii u qaalisnayd oo ah musharax Maxamed Cabdillaahi Jaamac. Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee wadani, kuwaasi oo ku soo dhaweeyey Maxamed Cabdillaahi Jaamac Boox inuu waqtigan iska soo sharaxo xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Waa ay kalsooni weyn ku qabaan in musharaxu iyo deegaanka uu ka soo jeedaaba ay taageero weyn soo gelin doonaan xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Arkaan bay ilka gooyaan baa la yidhi. Marka waxaanu idin leenahay oonu idiin sheegaynaa halkan isagu nin la kala doordooranaya maaha, waa nin ku wanaagsan, aanu aqbalayno. Tusaale nool u tihiin deegaanada kale Soomaaliland reer waliba, maadaama weliba choice-ka ay xaafaduhu leeyihiin inay keenaan xildhibaan Boox oo kale oo dadka la shaandheeyo oo la hufo oo qofka la hubiyo kartidiisa, aqoontiisa, howlqabadnimadiisa, iyo inuu yahay qof isku filan oon golahan u dhaameyn iyo shaqo tegeyn inuu yahay. Marka dee dad badan baa u noqonaysaaniba fur. Waxaanan kula talin la reer Soomaaliland inay tallaabada Gabiley ay qaadaan oo ay ku daydaan oo ay soo sharaxaan dadka uu Boox ka midka yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa aamiin dhaha in Ilaahay ninkaa nagu usturo oo ninkaa sheekhe qur-aanka aayadda wanaagsan inoo akhriyay hibadu ka muuqato nuurku qofku ku yaalla wajigiisa. Ilaahay inuu inaga aqbalo, aanu inoo ku shifno soo saaro cadowga, aanu inoo jabin, aamiin dhaha. Horta marka hore waxaan idinka warramayaa xisbiga qariib kuma tihidin. Waxaan nala joogay rag culus oo beeshanka soo jeeday. Waxaanu ku soconnaa idinkoo mahadsan waladii hore sheegtay. Horta waanu qaadanay duuduu baanu ku qaadanay qolooyinkii hore waxaanu la jiray faxastanbaa dambeeya, laakiinse la marin maaye Booqiyo idinka waan idin wada qaadanay. Haddii Ilaahay nagu guuleysiyo, Ilaahay baa haye midhaheedana waynu wada yeelanay. Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Cabdillaahi Jaamac Boox oo u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada, isla markaasina ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo mahadceliyey odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaanka uu ka soo jeedo. Dhammaan xisbiga wadani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay, mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqaya. Kaftan badan horta halkan waa laga yidhi kolley Gabiley iyo wadanina waa looga maanta, laakiinse way isbedeshay,
ويس بدشي وان صوتها بني حقيقة حقيقة وان صوتها بني كلي مخلدم هو إلهي بلادك هو بشر ويغلدمان لكيسة وحلو بهاي هاي إنه كعب رقعة إنه غلط كي ما أنت غلط كي هو إنه قال إنه كعب رقعة إنه ما أنت إنه صدا إسكور رعني يدو دوب أو إنه برلمان هذين نقطة قلت ديجان هذين نقطة ماذا حبينا هذين نقطة إنه صدا إنه إسكور رعني إنه ما أنت إسكور رعني ين أكن ديارون هاي محمد عمر طارق RTN هرقيسة.